daawad yaal kusoo dhawaada calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saaro gambeelka fur oo daa wararkii ugu dambeeyay warka fiidnimay calansida media warar naxdin ayaa kasoo baxayo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina magaalada diinsoor ku dilay 14 shacab ah islamarkaasina u baxsaday dhanka iyo shabaab ay isku dhiibeen si kastaba ha ahaatee ciidamadani ayaa rag masaakiin ah aada u baabiyay islamarkaasina u baxsaday dhanka iyo ururka al-shabaab qodobba kale oo xasaasi ayaa daawadayaal daawanaysaan wararka naga imaanaya ama ka imaanaya degmada diinsoor ee gobolka bay ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka koonfur galbeed ay u goosteen al-shabaab kadib markii ay laayeen dad shacab oo waxba aan galabsan islamarkaasina maqaaxid iska fafadhiyey taasi ayaa imaa ilaa iminka la garan karin islamarkaasina ciidamadani oo ahaa ciidamo qaarkood ka tirsan kuwa dowladda federaalka soomaaliya halka qaar karna ay ahaayeen koonfur galbeed ilo wareedii lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in dadka shacabka ah ee la laayay ay ku sugnaayeen goob maqaaxi ah oo ku taala diinsoor islamarkaasina halkaas iskaga shaahinayay dadka la laayay waxay tiradooda gaarayeen ilaa 14 qof waxaana ku jira laba ka tirsan ciidamada federaalka soomaaliya sidoo kalena dhaawac 3 ah ayaa jira ayuu yiri qof goobjoog ahaa oo ehelkiisa ay qayb ka noqdeen dadka halkaas ku geeriyooday islamarkaasina dhibaatada xooggan iyo xasuuqa ka dhacday sida la fahamsan yahay ciidamada falkaani geystay waxay ilaalo u yihiin mid ka mid ah mas-uuliyadda degmada diinsoor waxaana jira khilaaf siyaasadeed oo maalmahanba jira islamarkaasina kala dhexeeya asigii siyaasi kale waxay dadka deegaanka og yihiin in khilaafka xooggan uu ku dhexeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada balse midkoodba kama hadlin arrintani dhacdada argagaxa leh islamarkaasina dadka reer diinsoor aada ugu naxeen ciidamadani ayaa mar qura islamarkaasina shacabkaasi halkaasi iskaga qaxweynaya aada u xasuuqay islamarkaasina hore u baxsaday oo gaaray maamulka ururka al-shabaab halkaasina isku dhiibay weliya madax bannaan oo ku sugan diinsoor ayaa sheegayan ciidamada ay weli isku hor fadhiyaan magaalada xaaladda ay tahay mid kacsan wuxuuna sidoo kale qiray in guddoomiyaha degmada uu hoos galay ciidamada etoobiyaanka halkaasi uu ku gabanayo weli waxaa diinsoor laga dareemayaa hub uruursi waxaana la dareensan yahay dhacdadani ama dhinacyada isku haya siyaasadda ay weli xal u arkaan in gacmaha la iskula tago ayaa layidhi madaxda maamulka koonfur galbeed ayaa ilaa iyo iminka aan ka hadlin wax war ah kasoo saarin dhibaatada loo geystay dadka shacabka ah iyo dirirta la sheegay inay ka dhexeyso labadaasi mas-uul si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa cirki isku shareertay islamarkaasina waxaa la leeyahay xaaladdu way sii farbaxsan kartaa haddii aan halkaasi laga gaarin islamarkaasina ciidamada qaar ayaa isku uruursanayo halkaasi oo noqon karta in aanoyin qabiil ee isku bedesha sheekada dhinaca kale madaxweyne farmaajo cafis u fidiyey maxaabiis xabsiyada dowladda ku xiran islamarkaasina in ka badan 148 qofood ayuu cafiyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo oo joojinaya dadaalada oo ku aadan ka hortaga cudurka caabuqa 19 ayaa cafis u fidiyey in ka badan 148 maxbuus oo ku xukuman xabsiyo fudud islamarkaasina la sheegay inuu dhammaantoodba oodda ka jaray madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xukuumadda federaalka soomaaliya kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka oo uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka garyaqaan suleymaan maxamed maxamuud ayaa warbixinta lagu yiri sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa faray taliska asluubta soomaaliyeed ee kaashanaya wasaaradda caafimaadka iyo dadaalka mug weyn ee geliyan badqabka ummadda soomaaliyeed ee caafimaadka ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka si looga hortago halista caafimaad oo ay u nugul yihiin ayaa layidhi maadaama meesha xabsi ay tahay islamarkaasina qol walba ay jiiftaan in ka badan 5 qof ayaa warbixinta waxaa lagu yidhi in halkaasi badqabkooda ay ilaaliyaan si waafaqsan qodobka 9aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxa uu madaxweynaha xukuumanayaasha u fidinayaa cafis madaxweyne iyada oo la xaqiijinayo in dhammaantood aysan xukumnayn falal dembiyo culus ah islamarkaasina dhammaantood la cafi karo cafiskan oo aan saameyn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga ah waxaa fulin doona xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyada oo la raacayo awaamiirta ku xusan xeerkani ayaa layidhi si kastaba ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa arrintani ku bogaadiyey inay kuwa asluubta iyo caafimaadka ee inta kale maxaabiista ay halkaasi ku jiraan ay si weyn u daryeelaan maanta maadaama cudurkani ay halis ahaan ugu jiraan in laga qaado dhinaca kale somalilan oo si kulul ugu hadashay kiisaskii ay dowladda federaalka soomaaliya ugu diiwaangelin weysay ururka caafimaadka ee adduunka ee cudurkani caabuqa 19 ka dilaacay xukuumadda somalilan ayaa maanta jawaab adag ka bixisay hadalshalay kasoo yeeray dowladda federaalka soomaaliya kaas oo ku aadan labada kiis ee cudurka caabuqa 19 ee deegaanada laga helay ay somalilan somalilan ayaa sheegtay in tallaabada ay dowladda soomaaliya u aqoonsan weyday kiisaskii ay tuhunsanaysa heerkooda cadownimo
ama heerka cawinimo ee ay u qabaan umadda Soomaaliland. Marwa Hinda Xirsi Gaani, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland oo arrintaasi ka hadlaysay ayaa ka jawaabtay inaysan waxba uga baahnayn dowladda federaalka Soomaaliya. Hinda Gaani ayaa sheegtay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aysan dhab ka ahayn Soomaalinimadu maadaama ay iska indhatireen xaaladda cakiran ee reer Soomaaliland wajahayaan, sida ay hadalka u dhigtay wasiiradu. Qofka waxay tiri qofka ku diiday in deegaanadaada laga helay cudurka caabuqa 19 kuna aqoonsan maayo kuleh, bal muxuu ku qaban karaa halka laga sugayo in yidhaahdaan Soomaaliland waa dal yar ee aan ducaa u ducayno ee halo gurmado, ayay tiri wasiir Hinda Gaani. Waxayna intaasi sii raacisay Hinda ay Soomaalinimada dhab ka tahay may dhaheen Soomaaliland ma qabto cudurka caabuqa 19 haloo gurmado ayay oran lahaayeen waa Soomaaliya ay ujeedahay. Wasiirka ku xigeenka caafimaadka Soomaaliya oo shalay la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan aqoonsanayn kiisaska laga helay Soomaaliland maadaama uu xusay inay ku kalsooneyn awoodda xaqiijinta cudurkani caabuqa 19. Waxaana xusid mudan in hay-adda caafimaadka adduunka ay marka la soo gaabay loo yaqaanay WHO ay xalay ku dartay liiska tirada cudurka ee caabuqa 19 iyadoo labada kiis ee Soomaaliland la raacsiiyey Soomaaliya maadaama aan loo aqoonsanayn dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Si kastaba ha ahaatee, wasiiradani ayaa waxa ay tiri xasidnimada ka muuqata dowladda federaalka Soomaaliya waxay noo awoodi waayeen oo keliya inay dhahaan Soomaaliland waa ay xanuunsan yihiin, isla markaasina cudurka caabuqa 19 ayay hayaan. Taasi ayaa haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya sameyn lahayd, waxaa halkaasi ka dhalan lahayd inay Soomaaliland ay madax bannaani sidaasi ku heshay. Dhinaca kale, Amiirka Qadar iyo madax kale oo farmaajo khayre iyo khayre soo gaarsiiyay dhambaal hambalyo ah, Sheikh Tamim bin Xamed Al Thani, amiirka dowladda Qatar, ayaa dhambaal tacsi ah u diray dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne farmaajo midaasi ugu tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Mastar Tamin ayaa Alla ugu baryay Nuur Cadde inuu naxariistii janno siiyo, isla markaasina uu samriyay iimaan ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta oo ay joogaan, ayuu yiri. Sidoo kale, geerida ku timid Allaha u naxariistee Nuur Cadde waxaa dowladda Soomaaliya iyo ummadda uga tacsiyeeyey Amiir ku xigeenka Qatar iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdullaahi bin Xamed Al Thani iyo Khaalid bin Cabdulcasiis Al Thani, iyagoo dhambaal tacsi ah u soo diray ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka Ingiriiska xilli uu soo riday xanuunka cudurka caabuqa ee faraha kul ku hayo dunida inteeda kale lahab ugu badnaatee dalkaasi Mareykanka. Madaxda dalka uu hormuud ka yahay madaxweyne farmaajo ayaa iyagana waxay ka tacsiyeen marxuumka Allaha u naxariistay, iyadoona madaxweynuhu uu sheegay in 3 cisho baroor diiq loo samayn doono Nuur Cadde, isla markaasina calanka dalka hoos loo dhigi doono, ayuu yiri. Madaxweyne farmaajo ayaa marxuumka oo ahaa halyay qaran oo taariikhda u galay tanaasul iyo nabadeyn, Alla uu weydiiyey inuu fadligiisa Jannatul Firdowsa siiyo eheladiisii iyo saaxiibadiina uu ka siiyey samri iimaan Alla ka siiyo. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa ahaa ra-iisul wasaaraha dowladdii ku meelgaarka ahaa ee Soomaaliya intii u dhexaysay Noveembar 2007 iyo Febraayo 2009. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde Allaha u naxariistay ayaa intii uu xilka hayay waxay sii khilaafeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxa uu loolankaasi ku adkaaday ay khasabtay in madaxweynaha uu xilka ka casuulo 29 Diseembar 2008. Nuur Xasan Nuur Cadde waxaa sidoo kale lagu xusuustaa wadahadalladii nabadeed uu la galay isbahaysigii Asmara ee uu hogaaminayay Sheikh Shariif Sheikh Axmed, taas uu hogaamisay shirka Jabuuti ee madaxweynaha loogu doortay Sheikh Shariif Sheikh Axmed Janaayo 2009. Halkaanaga daawanaysa waxaa sida media fadlan.